السلام الله عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته كلنا هبان داود يا الكوسو دواده وركه تي في قسم نيوز حرنت زده حي مقالده مقدشه ودكغي ما انا يا اني وا فرحيم محمود يوسف قدبداد كو داودونتا انا وحا كميدا gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubaland ayaa ku dhawaaqay in 25ka bishan ay qaban doonaan doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ciidamada galmudug iyo kuwa xoogga dalka ayaa howlgal culus waxay ka wadaan gobolka mudug ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan la qaatay dhigiisa dalka qadar waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay dagaalka ka socda dalka Itoobiya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa gurigiisa ku booqday xildhibaanana oo ka mid ah golihii wakiilada ee hore oo xaalad caafimaad u jiifa gurigiisa aqbaraadka dibadda daawadeer waxay idinku gahayna dawladda Lubnaan ayaa qarka u saaran burbur hor leh iyo dawlad la'aan ka dib iscasilaadii ra'iisul wasaaraha hore ee dalkaasi aqbaraadkaasi iyo kuwa kale oo xisbadan ayaa daawadeer ku daawadoontaan warka